kulantu wanaagsan dawadayaal kun soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobadan maanta barnaamijkan ku soo qaadi doonana waxa kamid ah wararkii ugu dambeeyay madaxweyne Xasan Sheekh iyo baarlamaanka Soomaaliya oo maanta soo afjaray dhammaan isku dayadii Itoobiya kadib markii la ansixiyay heshiiskii difaaca ee badda ee ay dawladda federaalka la gashay Turkiga xilli si boobsiis ah qalinka loogu duugay heshiiska iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo qodobad cajiib ah maanta jeediyay madaxweynaha maamulka Soomaaliland oo maanta si toos ah u daawanayay qodobada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iscelin waayay ayaa soo diray fariin kulul oo uu ku leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh oo jooji qorshaha aad wado iyo Muuse Biixi oo hadda shalayto joogo Xasan oo raayiga aad wada iyo qeyrada ka yeelaysa midna ka soo urmayso waxaad ku bashaaraysataa intii aad awooddaada ku ekow go'aankan iyo MOU-gan waa furinayaa waxaana ka qabanaysaa farriin aad iyo aad loola yaabay oo uu isla markii uu khudbadda jeediyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib soo diray Muuse Biixi ayaanu idin haynaa wararka kale waxaa ka mid ah ninkii xaaskiisa gubay oo diiday inuu qirto inuu si ula kaca u dilay aafadiisii xilli maanta caruurtii ay dhashay marxuumadda Allaah u naxariistay la hor keenay maxkamadda si cajiib ahna ay u hadleen iyo ra'iisul wasaare Xamse oo ku dhawaaqaya isku shaandhayntiisa cusub ee golihiisa wasiirada xilli waxyaabo badan isbeddel lagu sameynayo qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah waana 24-ka bisha 2-aad ee Febraayo sanad 2024 barnaamijkan si share gareeyo dhammaan gaarsiisa saaxiibada kale ee idinkugu jira baraha bulshada aad baad u mahadsantihiin waxa gabi ahaanba muuqata in la soo afjaray damicii aad ku guracnaa ee Itoobiya ay ku doonaysay in biyaheena ay ku qaadato waxaana soo afjaray sheekadaas madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa ansixiyay heshiiska ay maanta golaha wasiirada soo ansixiyeen iyaguna kaas oo ay wada galeen dawladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiskan oo mid xasaasi ah ayaa ku saabsan iskaashi dhinaca difaaca iyo dhaqaalaha xilli ay Soomaaliya xiisad xoogan kala dhaxayso Itoobiya oo aad markaasi ugu xad gudubtay madaxbanaanida Soomaaliya. Heshiiskii ay la gashay Soomaaliland uu noqday mid saameyn weyn abuuray Hadaba kulanka baarlamaanka oo maanta ay fadhiyeen 216 iyo 6 mudane ayaa waxaa ogolaaday 216 iyo 3 mudane oo laba kamid ah ay noqdeen kuwa ka aamusay halka la sheegay in uu diiday hal mudane oo kaliya. Heshiiskan sida buuxda u meel maray ayaa waxaa Soomaaliya u saxeexay 8 bishan February wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Heshiiskan ayaa waxay muhiimadiisu tahay ilaalinta xeebaha iyo difaaca dalka wuxuuna ku soo aadayaa xilli ay taagan tahay xiisadda xoogan ee ka dhalatay heshiiska badda ee Soomaaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goobjoog ahaa kulankii maanta. Saxaafadda waa loo diiday kulankii maanta maadaama madaxweynuhu arrimo sir ah uu la wadaagayay baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya si hoose oo qoto dheerna ay markaasi u wada hadlayeen. Madaxweynaha ayaa markii uu soo ansixiyay heshiiskaas baarlamaankana uu ka soo helay arintaas kadib shir jaraa'id ayuu ku qabtay madaxtooyada Soomaaliya. Shirkiisa jaraa'id ayaa waxa uu ummada Soomaaliyeed madaxweynuhu ugu faahfaahiyay waxa ay markaasi ka dhigan tahay heshiiska markaa Turkida ay la galeen oo ah in Turkigu uu baddeena difaaco taas oo ka dhigan in amaanka baddeena lagu wareejiyay Turkiga oo leh awood ciidan oo aad u xoogan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shaaciyay in heshiiska difaaca ee Turkiga uu soconayo ilaa 17 sano muddadaasna ay barbar soconayso dhismaha ciidanka badda Soomaaliya oo iyagu markaa la wareegi doono howlaha. Waxa uu sheegay in heshiiska difaaca ee Turkiga aanan marnaba lagu colaadinaynin dowlad kale balse uu Turkigu ku saacidayo Soomaaliya inay ilaashato baddeeda iyo khayraadka ku jira. Wax kasta oo sharci darro ah dhammaan in aynala ilaaliyaan weeye waxaan heshiiska kula galnay Turkiga ma ahan in aan dal kale oo saddexaad ku duulno ama aan la dirna ayuu yiri madaxweynuhu. Waxa uu intaas raaciyay waa heshiis difaac iyo horumarin dhaqaale oo isla socda waaye heshiiska uu maanta baarlamaanka Soomaaliya ansixiyay waa xayndaab heshiis oo waxaa ka sii ratimi doona heshiisyo kale oo badan ayuu yiri. Madaxweynaha ayaa sheegay in uusan jirin dal markaasi ka madan Turkiga oo Soomaaliya la difaaci lahaa baddeeda isagoo meesha ka saaray in ay duulaan ku yihiin dal kale xilli meel xasaasi ah ay marayso xiisadda badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa uu xusay in uu rajaynayo in xukuumadda Abiy Axmed ay ka laaban doonto heshiis beenaadka Addis Ababa ee Soomaaliland ugu saxiixday qaybo ka mid ah badda Soomaaliya.
مدحوين حسن شيخ محمود ايو حاكم وقت مركان دقنان ايو ان او مركاسي كالسوني بوحدكو قبوه ان اتوبيانكو ارنتاسي ايسان كسي ديرن كرين ماداما ايشيس اي دولادة سوماليا لقش اي دولادة تركيغا تركيغا ايانا ايمان دونا حيباها سوماليا يساقو او هالكاسي كسميسون دونا سالجيم ملتري او كا الاليو اما با او كا دفاعو بياها سوماليا لنا عكلا مدحوينها سوماليا لان موسى بيحي عبدي عيا ماان تاسي توسا او داوانا يي خطبادة او جيدين اي مدحوينها سوماليا خطبادة اسمركي اي دماتي او لسيت لايفا لوغسي دين اي فيلا سوماليا موسى بيحي او داوانا يي كدب ايا اسلامركي بفرريما صود ديري وحانا او شاقي إن هشيسكا أديس أبابا إن لقارين ونقون دونا ميت سعودة أو أي سعودسين دونان وعد أيو أرين تاسوكو مري وحا أو كدل بدي مدحوين حسا شيخ محمود إن أو جوجي وحا أو ودا سلمار كان أو يرايو على عالكاسيدة أو هادالك أو ديجي وقاميها مامولكا سوامالي لان مدانا موسى بيحي عبدي وحا أو سيدو كلا شاقي إن هودو دانا أي مركاسي مامولان دونان سيدا ورك أو ديجي وحاضيضه سومال الآن بدي إذا أنا حكم على سومر حاضيض حكومية تبدي حصل شيخهم هرقي سمر بات شوكت ما جنب بات كشوكت أذوق حوتي شوكت مركي وكسر عيد ضيال كي وقو وين وقت كا هرقي سا هل كلا شوكت سنضو عاديقة خيار كاغا عروت هذا سقدر يجي هرقي سقدر يحل عروتها محاد بركة أولاد أنا كحكمة محاد بركة هالك الأولوي مركة أدو كذا هاي أنا اللي إيه أنا يحل سامر هديله سامر حقيت جيرسة وحقي حق الحكومة جيرسة ما يسكه بتاع قرادر إنا الحكومة هذا قعد جيرسته رم بينه سو شغلنا حتى بقى غير ذلك كوين أدو كذا أذكر غير ريسو أنا حكومة على إيدي بي نفتي هفر باتي انتي اودي لك اكو قوان كان يا امو يون وان فرينيا وان كوغو علو فرينيا وقدام بينتينا محكمة قبل كبنادر ما انتو حكسوا مغضي ايدي سنة سيد علي معلن داود او قبي حاس كيسا ولو ما انتو وسن قرانين ان او سيئو لكاعة او قبي حاس كيسا degaysi ga daawadan ayaa wax ka soo qayb galay ehelada labada dhinac dadweyne qareena iyo xirlaalinta guud oo iyadu daawada soo oogeysay fadhiga maanta ayaa la soo gabagabeeyay iyadoo wax kuna aan la soo saarin kadib markii loo baahday cadeymo dheeraada xafiiska xirlaalinta ayaa dalbaday in ay keenayaan oo ay keenin doonaan marqaatiyal kale sidaas in ay ku dalbadeen in fadhi kale la sameeyo maalinta isniinta ah ee soo aadan ayaa la filayaa in markaasi dib loo bilaabo fadhiga ee maxkamadda carruurtii ee dhashay lawna xareystay marxuumad luul ayaana maanta maxkamadda la keenay iyaga oo halkaasi ka sheegay sida ay wax u dhaceen habeenkaas ma xusuusta habeenka wuxuu ahaa ha wuxuu ahaa habeenkii ah habeen sabti soo galayso habeen sabti soo galayso ha saacad ma xusuusta ma qiyaasi kartaa saacadda ay ahayd همي كاس ميقا ساعة؟ أفر ساعة تونيشن أفر ساعة تونيشن دقرر أذيك قرقو ميقا قولوك كوبية؟ شان قرقو شان قول قولك قبتي إيا قولك أذي جوبتي ميقا قول أول حيس قول مو دحيس لك جيكا أول حيس ما هو دحيسو؟ جيكا أول حيس مركا اللبا قول أو جيكا أول حيس أيادك لجوبتين أما قولك قبتي إيا قولك أول ها أوكي قولك قبتي محايلة علاقتي المحايلة وين قولك أنا دقناي أرماجو إيو حيئي تال سرير أرماجي سرير أكو تالي ما حكا لكو يال إيو كرسي إيو دركي إيو حيال بواق أما حكا آخر سكول كلا دقناي ها بواق تي سكول كي أكو يال إميا ها ها أوكي قولك إنو قبنا سركو قات هذي يا قولك إنو قبنا سركو قات أنا قول قلت ماركين لك وحارك هوي بلان كول عيس بس هوي بلان كول عيس عارك ها هاي يا لجوك مركز انا قلت اميرش اسكي جرني ما يا لجوك هوي هول عي مركز عاركيسي عادي ما اوغو سوري اسمس والاقا سوري او يا اركا ما نا هوي مركز قبني سقف من لجوك تي مسا كاليقا ذي ما يقوميرش ويجي فعنا سوجي ذي
قف كلو أتاج ميدو مجرم هذا هو سهر اسمي هاد أوكي لارك لارك أي وضع تمت غنا لارك وضع ما مش هيك تات ها ما إن حيد ساقو إن حيد درع أو محلاي كي إيه كرس درع كرس أي وضع تمية كلك مقياس كرلا كلك مقرناي أوكي مركي أدي ما نيسا هو يقوم نيسا أدب هستو ما صوري كرتا دب كاسو مدب آد وهل عيوها مدب ترتيب سوها منو شكرتا والله هذا هاي زايد لكن زايد وداي لكن عن مركز سان وارك هو اسم مركز وانا حسريت اسكت سوالا تسريت اسكت وده عبارة كدب محاله ما ذي نك فلك جيس تروحون يقول يا هو العصور عدا عنو ما ذي يا وصو إن ده اسكت دولن أو عدا عنو ما يسوي ده يقول يا هو نو أنا كمرك أنا يسوي ده اسم مركز سريت اسكت دكتور صور أو بحد صور أو هذاني إلما مركز guri markii irid saamowso qolka markii irid saamowso galay dabayaan meesha marka aan fariiray iyo qabsatay marka caad xan u dhamiyaan cungan ti qabsatay inta kale way ka boot booday marka ha marka xilligo idin maanaayo inta aan bixin miya mise marka baxday ka diwayn maya anaka inta sirid saneyno noo imaad marka ani arkay in daqiiqad ka dib sikin ka dib saano imaaday hooy marka aragtay ka dib ugu yimid maya taqiiqad ka dib an misii arjiinim hal mar hadda arkay ismaq sirita isku soo tuure hal su'aal iga jawaab marka hooy arkaysa adiga ido gubanaysa iyo marka uu sid cali ku maanaayo yaa horeeyo marka hooy gubanayso marka hooy ulciisa horeeyso ha okay qolka jiif ku yaal xaqo ku yaal een waxa waye qol iyo lab qol iyo waxa waye musqul wax dhaxad u saa qaadi jiray u saa xiri jiray u saa qaadi jiray furaha qolke qolka xiri jiray een qolaha hooyo qolka jiifka ha iyo qolka fadhiga iyo musqusha iyo xiri jiray albaabka dhaxda u xiri jiray marka hooyo meel dharka iska siibta ma haysanin qolke si jiifatay dharkii qolke iska siibta xagee si joogta marka imaado dharkii qaadanay ee marka aad soo baxayso oo gubashada iyo hooyo gubanaysa iyo sayid cali oo ku imaanaya aad arkayso ka hor qeylo iyo dagaal iyo waxaas ma maqash ha hooyo qeylinaysa aan daaqad soo istaabay hay marka aan laakiin inuu dili waxaas moogi laakiin hooyo qeylideeda aa sariirtu soo degtarteeda aa daaqad u maaday marka gubashada arkayso miya aad waxa qeylada u soo degtaa adiga maya kor sirirt inta sanna amela fi fiirnay qeylada kuma a maqla koodino daaqada u soo roor marka dambe way u ciisa adke adiga marka aad soo baxayso qeyla ku soo baxda ma soo bixin maya marka aad qolka aad soo fiirnayso daaqada soo fiirmayso he waxaad ku soo baxda qeyla miya ha qeylada marka ku soo baxda maxaad aragtay marka ya maxaad aragtay hooyo bananaanka taagan barxadda taagan oo isii dhan gubanaysa arke qol kale gubtay ma jiraa guriga ha qolkii gubtay qol kale qolkaas leemiya bas mid kale gubtay ma ay qolaha dhan meesha oo derbiga markino dibka oo kusoo dibbixay laakiin dibka ma qabsan qolka jiifka jiifka ma yala hadda ya jiifka ma yala hadda ha buu yala ila hadda alaab ma lay soo qaadan alaab tiro baahin ilmo u baahin bisa lay soo qaadan mar mar liito jiifka ma gubtay ma soo fiyo yaa u fiyo yaa dib ma qabsan derbi laakiin derbi korkor oo dib soo galay xilligaas wax dhacayaan kor maxaa qaylo iyo buuq iyo ma maqla jirta adi may caadi waxba maqan ma beena fiirsan anaka adi dugsi qur-aan waa dhigataa soo ma waa dhamay qur-aanka waa dhamay ismiya ha wiilasha kalena midkaana dhamay anaku xigay wiila had kal barka maro dhameero had iskuul kala galna quraanka la soo bilaabaa dhaane quraanka idin meeri jiray ya quraanka idin meeri jiray ay aanu sabab soo amarka galna hooyaan ay geysan jirtay marne khamisti week oo sabtida soo galays markino ashir ka hooyaan ay geysatay marka hooyaan xanuun ku soo tagtay waxay raadi caafi hadda dhinto aanu wax ku waasana dhaane markaas walaalkeeda joogay walaalkeeda joogi hay uu wax marka u sii adiga dib ma ku soo gaaray ya dib meel muu ka gubay dib h
هل فرمش يقول لا حد ما يكون مقطع ما كان مقطع ها قفك كله جبتيه وا ملكة مقعيس عمادي عمادي انت حاجة جبت gudaan daawadayaal wararkeena intaas ay ku dhayeen tan markala kulmi doono sidaas iyo nabad gali